بعد كان برامجك وحا مرتي يقوه سادام محمد علي سادام إسكاي وبرامجك مصلحة الضوات كان ساري إساقايا مرتي ده برامجك الضوات كان إنوغو هيسي هيسا إنت بلن برامجك إنت وصعدو قصو قالن دونو بيحي سؤالنا عن إدين ودين دونو هدو إبرا عليك نخطي إنت برامجك صعدو بلس مركة هورا واحد إلا سودو ويسا مرتي ده سودو سادام والألوان دواهي حمدة أد بعض ما تصنتهاي sidoo kale annaga kaaga mahadcelinayaa sida aad iga aqbashinaad barnaamijka ka qayb qaadatid barnaamijka ayaan sii galeynaa hadalyaan idinku dhibinay waxaad iga barateen hadba heeska ugu horeeyay barnaamijka inaynu ku daafurano martida markaasi ee barnaamijkan ugu ah marti waxaan soo qaadanayaa mid ka mid ah kaalmihiisa suugaaneed Saadam Sky oo Sundis ayaan barnaamijka ku furan doonaa ee qaybaha hore barnaamijka ayayna furitaan noogu tahay Sundis ereydeedii laxanka yaalay walaal ereyada waxaa iskale gabadha boonada oo ku nool boosaaso insha allah dhaho laxanka aniga iskale Saadam Sky ahaan muusigadana waxaa tumay Cabdiqaadir Cali Cimi Triple C Saanuun ma garti Saanuun waa tumay heeskaaska bogasho wacan dib ayaynu isugu soo laabanaynaa ishi dayda mar khura waxay darta kal gacal dunina lama keenin abid sideed qofta caado damirki quruh ku daray sideed qofta caado damirki quruh ku daray ishi dayda mar khura waxay darta kal gacal dunina lama keenin nabid sideed qoftaa caado damirki quruh ku daray sideed qoftaa caado damirki quruh ku daray waxay daajisaa naftayda waxay deeqdaa kashayda waxay ku hagtaa dikrayto nafay u ahaatay deeqa waxay daajisaa naftayda waxay deeqdaa kashayda waxay ku hagtaa dikrayto nafay u ahaatay deeqa Sundus ilaah ba igu deeqo ilaah ba igu deeqo ana la doono jeclaaday qalbiga darmo ugu diyaar shay diyaar shay ruuxana rabbi uga dalbaya Sundus ilaah ba igu deeqo ilaah ba igu deeqo ana la doono jeclaaday qalbiga darmo ugu diyaar shay diyaar shay ducana rabbi uga dalbaya Dariel Dariel keedan u bogay dulqaad keediyo aslufta aan dagani dabrigiyo xishoodka waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa waxaan u maleeyay daba dunida kaligeed dakaysa Dariel Dariel keedan u bogay dulqaad keediyo aslufta
shotka waxaan u maleeyay daba dunida kaliye dakisa waxaan u maleeyay daba dunida kaliye dakisa dadkay dadkay ugu muqata aniga wayda waruux doctor waya andaxso kawin inta dunida taalla dadkay dadkay ugu muqata aniga wayda waruux doctor waya andaxso dunida taalla sundus ilaah ba igu deeqo ilaah ba igu deeqo ana la doono jiclaaday qalbiga darmo ugu diyaar shay diyaar shay ruuxana rabbi uga dalbaya sundus ilaah ba igu deeqo ilaah ba igu deeqo ana la doono jiclaaday qalbiga darmo ugu diyaar shay diyaar shay ducana rabbi uga dalbay ya waa tahay ilaah baa iigu deeqay ducana rabbi uga dalbanaya miya waa ducaysanaysay nin baa xaaskiisa loogu talagalay inaan saaxiibanahay ayaa wuxuu ugu talagalay marwadiisa wuuna u ducaynayay anigu markaa ducuu ku aqbalnaa waa tahay sundistaas nasiibta yeeshtay